السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وإن سلام دمان ملك ستادون وجوكتان وبلاشين عدي وإذن الله يسو دوادا قعما فرن يسو دوادا ولا ليه قان جعلها عاو حايدا ودا موقال ير أو ناي تايم كليننج أو وح وقت بدن قادة نايمة أهان وناي تايم كليننج ويرو بوبسينا إن شاء الله هدى قبوطة تيدي من دون لغا قادة دونا وح وقت بدن قلايمة أهان وانا وح آد نو أنفعايو إن دموني مرقا سوكعنا إن شاء الله جبي دقنا كسوكعينا دي marka asxaabteysa u jeedin hada xasameynaya qashinka meesha la yaalay xiyaaska kala aruurinaya marka asxaabteysa u jeedeen in hadalka ma badinayo waxaan sameynaya in waxaan baso kaliin gareynaya inkan insha Allah waxaan rajaynayna diiri gelin ka heli doontaan in muqaalada noocaan ta ka sheen insha Allah waa idin soo badin doona marka sa u jeedeen in alaabtan waxaan sameynaya dishwasher ka soo kuraaya caawa in ma rabo inaan gacanta ku dhaqo dishwasher ka kuraaya oo ku soo daaraya intu si dhaqmayna in jikada si tartirna insha Allah saab soo jeedin jikadii waa soo hagaajiyay hadana waxaan sameynaa insha Allah dhulka wax yar tirtiraaya meesha biyo karkaraa ugu jiro saab soo jeedin waxaan ku shubaaya dish soka iyo tan lagu dhaqo dishwasherka isku daray marka waxaan sameynaa insha Allah soo tiraaya biyo aad u kululaan isticmaalaya marka biyo bariis aan kululihiin waxa fiican ta jeermiski ama dhigdhigi ama wasaqdii dhunay aad uga saareysa marka jikada marka dhameeyahay insha Allah hadana fadhiga aad marka iga cajisina saabteeda ila socda
mashallah asxaab soo jeedin gurigi saas uu naga soo baxay hooshay waan soo dhameeyay saarteen wax waqti badan iga qaatay ma ahan wax aad u dhib badan ma ahan waa shay fudud oo hadda isbarto dabeecad ahaan adigana ku anfacaayo caafimaad ahaan ku anfacaayo maskax ahaan ku anfacaayo marka asxaabteyda meesha marka nadiifta waa meel aad u fiican marka asxaabteyda aad iyo aad idinku mahadcelinayaa waqtiga wacan oo ila qaadateen habeen wanaagsan oo wacan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.